السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم كل وناكسن داود الملك سيد في سوغنتيين يو حل كسد بلانش كدا ونسا دادكم مركي عاديستاني عدال دراي سامايا اما يدادك الظلمية حل كم اذا حل يضم بي لقوضا نينين بدن دادك ايقانا من قانع الصدا ومقعي سالي رضو الساق عوالي هنا المرايكن كا وريس اللقا قاضي ورنتي آدي أدو مهيمة oo ka hadlaya noloshiisii waayihii soo maray, waa nin kamaal qabeen oo taajir ah, hase yeeshee nolol adag soo maray oo cashar ah. Waxaan runtii qisooyin badan uu ka sheekeeyay, laakiin waxaan hoosta ka calaamadiyay oo doonaya si gaar ah inaan la wadaago qisa ka qabsatay dalka Sacuudiga. Bal qisadaas sida ay u dhacday horta ila bogta waan idin markii dambe haddana meel shaqa aan helay oo niman masaariya kontraat ku haystaan oo ay electric dhulka gelinayaan. Marka garweyn lay dhiibay dhulkii tractor-ka meesha hadda ay qodo forklift ayaa la yiri qod, meeshii ayaan godki jaaxay, 2 bilood aan godki jaaxay. Nin aad u qayaano badan oo tuug ahoo Masar u ahaa, markii 2 bilood ayuu sumcag siin. Markii aan yiri lacagta isiin, wuxuu yiri waxaan kugu yeerayaa askarta inaan sharci leen wuu ku ogahay haddaadan meesha ka tegin. So dhibaato badan ayaa iga gaartay maalintii dambe aan kusoo laabtay oranaya nin Islaam Soomaali lacagta isiin yiri wuu diiday. Dadku Islaamnimadu wax weyn weyn, waxaan yiri askarta sheegay isugu yeeraray anigu halka ka tegin ma inaad lacagta isiin, maan 2 bilood ku shaqaynayo. Taleefonku qabtay askari buu yiri, askari baabuur u taagmiday, wuxuu islahaa ninkan marka askarigan yimaado gacanta qabana waa la farxi lahaa. Askarigii wuxuu yiri maxaa meesha ka jira, waxaan yiri ninkan 2 bilood aanu shaqaynayaan yiri. Markaan yiri lacagtii si 2 biloodni, wuxuu yiri sharci miridu waa lagu farxi lahaa. Askarigii nin aad muslim ah wax garad ahuna ahaa wuu ogaa inaan sharci lahayn. Dadkii meesha taagnaa shaqaalihii uu weydiiyey yiri ninkan ma taqaanaan, wuxuu yiri ninkan waa naqaana godkaas 2 bilood buu ahay. Runtii aad u xanaaqay, wuxuu ku amray ninkii Masar ka meesha xukumay dhowr daqiiqo gudahood lacagta aan ku leeyahay oo ku heshiiyey haddoon isiin oo isiin xiraa. Lacag aad u fara badan oo 2,000 riyaal buu iga qabay halkii laygu siiyey. Askariga asiga ayaa sheegay inuu tarxile iska dhaafe baabuurkiisa ugu qaaday meeshii Soomaalida deganeed uu geeyay Suure. Qof kale aan ku qabtay anigu kuma qabanayo. So that's how kaas meeshaas ka bacdi adiga dagaalka Khaliijka bilowday. ساق واحد لغو ورايستي بندق فرح أما حكم الميديا قصة ده سوى حي توصي صاح إني تيران تدا إدد نمدود النوش حي أو قراشالي أو ترالالي أو قرانايا تدك بني آدم كحقو ده كلا قرانايا ninkan wuxuu isla waxaad ka faa'iidaystay waxaad joogtaa waddan sacuudiga dadka la iska tarxiilo qofka aan la eegin mushrac la yahoon laakiin aan la hubin ninka askarigu wuxuu sameeyey wuxuu kala saaray ninku inuu bilaa sharci yahay iyo qofkan xuquuqdu leeyahay iyo nin raba inuu uga faa'iidaysto maadaama ninkan bilaa sharci yahay inuu ugu hanjabo marka wuxuu doortay ninkii inuu xaqiisa helo wakaalmu meeshii Soomaalidu u geeyey oo nin raga uu doortay ambas waan dooran lahaa intuu kaxeeyey uu meeshii Soomaalidu geeyey inuu cid kale ku qabato anuu kuqoon maaye ma dad xaqa yani waxaa taabatay miskiin 1988 kii wey nakana waa nin aad yar buu ahaa marka dhowr 10 jir buu ahaa qof yar 2 bilood kood qoodayey la dulmiyey u gacan galay bahnacaba oo u baahan hil cadaaladeed muxuu ilaahay waafajiyey u yeer askarigaas sheegaysaba yacni wuxuu ogaaday awood kale ma laha xaqiisi waa tan lagu dulmiyey waa shaqadii ugu horreysay suu rasmi marka laga tago inuu baabuurta ka meeray sacuudiga sacuudiga intuu ku noolaa ka sheekeeyey waa shaqadii labaad uu qabto bal 2 bilood markuu guud qoodiya lagu yiri waxba lagu siib ma iska tag marka waxay tusaysaa wadamadan dadku sharci la'aantu ay dhibta ku hayso inay mudan tahay in loo fiiro yeesho qofka xuquuqdiisa in la ilaaliyo qofka inuu bilaa sharci yahay waxa weeyaan
وإنانك قد بنان قفك حقوق يدلم اللي قسم ينا تين ظلم قنا لغا إلى علي قفك فكانك عسكري واجب مكتي إن شاء الله تعالى هدو دي حلو هوري هدو نولي هنا إلى هاي عافمات كوسا دون انتين إلى هاي محرزة كان كورابيو وقت كهر سرائي ذي هذا عشو الحمسة تقول عافية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.